الله ونحرشت يا أبو محمود عبد الله السجم وكوغوريودي مغالدة عادي السوابة عاصمة دا إتوبيا أيا وحا كتعسيدي سوريين كترسن قلمت ويسوهو شرح اللوانا يوزيرو وحا ونشيغين انو هاهالي صوماليين ودا كان وحبادن كشو شغيي أجا وحساي انو وحلقا برتو طارق نوليد كيسا يو دحالكا ودرنما وكتغي وحين برسو صوماليين وقو باقين ان لغا شغيو عرولين تطارقيه ايكاد انتين ألوانة صوماليين ايه هالقمياش ودا كصوماري وحن الكن تأسي وقدرين دمان امد صوماليين قويسكي اهلدي اي اصحابتي وكوغيريو دي أبوان كيوينة الله أن حريستي مرحوم حمود عبد الله السنقب إلهي وحن غبرينا إنو جندي فردوسك ورابيو مرحوم كوحوها مرحوم أمد الصوماليات آد وقالي دل وحوها فنان وداني وحوناها فنان ككلية دلك قديس دقن كميغة دقن كمغالوين دقن كدبد وحن مالو البروية دك السمعي wuxuu aha abwaan soo koobay taariikhda Soomaaliya wuxuu aha abwaan wadaniga waxaan ku xasuusan doonaa heesii wadaniga ahaa oo wadanka uga tagay waxaan ku xasuusan doonaa xornimada doonkii ilaa xilliyadii jabhadii heesaa u sameeyay xornimada doonka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan ummada Soomaaliyeed wax codsanaya in aan la iloobin taariikhda abwaan sangub إن شاء الله وقت حل أن حل جانا هين إن أمد الصوماليات تلاين لار دسا موسيم مال الله وحسوسته إن لار دسا أيان أمد الصوماليات كحسوسنا يا إن لار دعائه هسه بدنا حسوس أيولي هاي لكن أنا جميت دقاس كأي أنا كحسوسته وحوي هستي هاي هو هاي أفريقيا يهودوي أو أفريقيا أو كوكي هنا يو إنتاس انت بادن اي قويسي مركا كو جرتي وعاكالو جرتي كون يساقال بغل تدواتن اي افرتي شركي وينا ميدوغا افريكا او كو قبان اي حمر لغو قبان اي هسي او كو تريو اهيد صعبان حول اللين نهي هس دا سو تلمامي سي ان افريكا اي تهي دل ديهين او دد كيادو ايسان waxba ka ogeen balse gubeysigu intuu xado uu maalo kullu nafsin daa'iqatul maut qof walba soo jirana mar un buu dhimanaya laakiin qofku wuxuu dhintaa markii la iloobo weeye mar haduu xusuuseen ku jiro ama buugaag laga qoro ama taariikhdiisa lagu dhigo iskuulaadka ma uusan dhimanay uu dhuntay baa la yiraahdaa waxaan tacsi u dirayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan guud ahaan gaar ahaan eelkii iyo caruurtii uu ka tagay qaas ahaan waxaan u tacsiinaynaa ilmihii iyo ehelkii uu ka tagayna waa u tacsiinaynaa nin abwaan ah oo dalka iyo diinta iyo dadkaba yaqaan buu ahaa wuxuu ahaa Soomaali dhab ah ma ahayn nin oo isticmaala ereyaal qaldan isticmaala ma ahayn markasta suugaantisu waxay ku fadhiisay macna weyn amaanta uu mudan yahay iyo maqaamka uu ka joogay ummada Soomaaliyeed kontankii sano ugu dambeeyay ama lixdankii sano ugu dambeeyay wuxuu ku jiray saaxada fanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu horeeya ee Soomaaliyeed oo in yari ay ka sii harsan tahay in badan ay socdeen sidii soo kaleeto waa wada lagu tagayo dhamaan oo Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka Kariimka kullu nafsin daa'iqatul maut waxa uu baray dadka Soomaaliyeed adagooda iyo saaxiibkooda wuu kala baray wuxuu kala baray khataraha ku soo fool leh wuxuu ka hadlay jiritaanka Soomaaliyeed cidda adagu ku ah wuxuu ka hadlay barwaaqada Ilaahay Soomaaliya uu siiyo gaarka uu uga yeelay Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali TV caalamiga CNN gal kacyo